saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ee gobolka bakool ayaa sheegay in dagaal ku dhex maray ciidamada federaalka iyo xarakada al-shabaab ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan xarakada al-shabaab. sida warbixinta dabuurkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga cabdiraxmaan kambala oo alaabo nooga soo warramay magaalada muqdisho. ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka bakool, kuwa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab. saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid amni xaqiijin ah, isla markaana ay ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab. waxaa sidoo kale ay sheegeen deegaanada howlgallada laga sameeyey inay ka mid ahaayeen Shiidle, Dumaale, Takey Bulo iyo weliba Wargolole ee gobolka Bakool ka tirsan. taliyaha guutada sagaalaad iyo qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaan la sare Warsame Maxamed Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi. waxa uuna sheegay in sidoo kale howlgalkaasi ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha al-shabaab. waxa uu sheegay gaashaanlaha in dagaal folkafoola al-shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Bakool. waxa uu intaasi ku diray sargaalku in deegaanada ka tirsan gobolka Bakool ee dagaalamayaasha xarakada al-shabaab ay gacanta ku hayaan ay dhaqaale fara badan uga qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan. sidoo kale waxa uu tilmaamay inay al-shabaab bilaabeen inay gubaan gib ahaanba dhuxusha halkaasi laga soo qaado. taliyaha ma shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray, balse waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen al-shabaab oo keliya. ma cadda wax warawili ka soo baxay al-shabaab ay ku xaqiijinayaan dagaalkaasi dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya, iyo iyaga mana ay sheegin dhankooda wax khasaare oo dagaalkaasi ka soo gaaray. al-shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa aalaaba wuxuu dagaal xooggan ku dhex maraa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada Baay iyo Bakool, waxaana soo kala gaaray khasaare xooggan oo labada dhinac ah.